واحد يتشتري علنا يوقف دافيني وهذه يتشتري علنا يوقف دافيني هجاك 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 ما هو مغيسة هجاك ما هو مغيسة علنا يوقف دافيني هجاك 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 ما هو مغيسة أرنتها وأحد وديه الرئيس واحد من واحد الكوية نينا وتشرنا صمتها وحكيوا نايسا مركة وراء أمر كجودة وفق الجودة جينيو ضرورة ما كي تما ضين أرتبا تشو هرايو مركة أمر كو تشو بيل لسوسو قالوا مركة أمر كو طبي مريا كل كان نقول نجم مغريدين إن السياح سين واحد لي ورمانتا نقالها لما قرأوا بالجا ما نقالوا كويدو هدي أي يا وش هالجوجين اللي قاعدة ضرورة إنه إنه خصبته دولته عشوف تيدي كويدا dadkii idinkoo si ku noolaa oo iyaguna yuubiyaha ka heliyo iyaguna meesha ku waayay dhaqaalahoodii laakiin waxaan ilaahay qolada wax soo dejisay maanta waa tijaarteena oo bil haddii la ku meel gaar bal bil joojino waxa cunaa way haystaan baan erahay salaalkii oo idin ka muuqatay oo runtii erigeen kala warwareegayna inad ku dhacdaan oo jaadaan daday dadku ka nifto waan gool aan taa saadeen aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantiin وأنا سيدي وطنيات ضيط النيمة ضيط الدين تونا فريسي وأنا نفتي إني وحمانتا وتدالينا وحمانتا جيدا لقلي همانتا وأما قفل لقوح لقوح مانيو ومعيدو حلقين ريحانيو بدنا بحين لكن إذا مرد قبتها لتبدا عام كيه بدا إنو دكوا ذي السوء ذي جيدا نقول أسا مركا هذي يدول مسلوع سلاح المكان كله قدها نسكوها رينا وحيان أوامير نصوصي لنو iyo wixii halka wax gaarsiinayno iyo waqtiga ay dhaw kale fasay ama joojino ama inta hore soo xisay roos qeyrino waxay ku soo gudbin doonaa insha Allah qoraal baa ku soo gudbin doonaa aad iyo aad baan sidii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tumarkii waxa dhameeyay runtii wasiirkiiga horeeyay ee nuxurka ismaatikeen waxa weey waa oo wada tashi inaan ka wada tashanno waxna wada xuseeya ashurma wax kalena ma waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo runtii nolol iyo geeri ah oo ina soo wajahay sidii inakoo wada jira aynu uga wada tashan lahayn weeye arrinkan isagunay maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray sanadkan inuu dilaaco bahalka la yidhaahdo coronavirus bahalkaasi waddanna ma badbaadin cidna ma badbaadin mana kala yaqaano yar iyo weyn inkastoo dadka waaweyn ay inta badan u dhintaan ma kala yaqaano caddaan iyo madow qaarada afrika iyo mid yurubiyana ma kala yaqaano meel walba wuu tegey waanu inala joogaa maanta xanuunkaasi dawo ma leh hadduu ku haleelo dawo ma leh hadduu jirkaagu iska daafaco falxamdulilaah laakiin talaal iyo dawo lagaa siinayad ku bogsanaysa ma jiro waxa laynagu yihi waxa kaliya uu leeyahay waa ka hortagun ka hortag buu leeyahay wax kale ma leh sida looga hortagayna waa labun sida wasiirku yidhi waa nadaafad iyo kala fogaansho bis wax kale ma leh iyadoo nadaafadda lagu dadaalo khaasatan gacmaha meelistooda la badiyo iyadoo la kala fogaado innagoo dhaqan ahaan waxay nahay ummad bulsho ah ummadaha kale haru maray inta badan waa keli noolaadayaal keli keli baa loo nool yahay innagoo wadar wadar baynu noolahay guriga 10 qof baa jooga meherada 5 baa jooga ama kaba badan baa baskii loogu talagalay 24 baa la socda suuqyadeen iyo makhaayadaheena waa arriteen waa la isku urursan yihin waxaan u baahanahay inu dhaqanka inanu bal wax ka bedelo dhaqamadeenna waxaa ka mid a qaadka qaadku manfac ma leh waan wadoogna ka digeynba laakiin dee dhaqankeenu ka mid noqdo qaadku waa ganacsi
كعم صار فربضنا له إيش السود وانش فربضنا له وجنعتي مع مش نفتو إيش السود قادو لقصوا بلاو كستم كا إلا مفرش كا وجنعتي برشو سيدينا برشينا وبد بعدنا مدحوينا كحجين كا وزير هذا مسؤولين تقبل كا أخيار تحبلها إيو رقباله كناس قاعد كقابل سن أهل كل منطقة كلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهاي نود أقنا هاي أي نصف عنو قدر ركسنا هاي إن عالم كمان تأي آفوي نكون حبستي أو آدي أدوية دون لوجا ورورسي هاي آفدا سيد اللوجا بحكار الأخنا ما أنت أدوية دون من محنك وده داية يعني أي لا عير يسون ولدينا ما أنت هلكنا نوجو يادني قد إذا لوحي ساري هير كقرن أفضى عذر كان كورونا فيروس كلاية قانو وحي الله كل من ولي فربنا بين الله كل من وحكم إذا كان عصت هذا وحكم إذا علماء الدين كا وحكم إذا قليها لا يرهد برشاد ريت كا إنجيو يدا إيه أورو هذا سما فلدا أم ودني كا waxa markaa lagala kulmayay qorshihii guud ee la sameeyay waxa la yiri xukuumada xubno golo wasiir ah oo lix wasiir ah waxa halkan imika saddex wasiir ay ka fadhiyaan wasiirka arrimaha dibadda hal wasiirka arrimaha maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo qafqa iyo aniga waxa ku heliya wasiirka tacliinta wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta aan ayaa loo xil saaray dabadeedna barnaamijkii markii la isla eegay waxa la yiri cida gudigan xukuumada oo madaxweyne ku xigeenka uu yahay gudoomiye gudoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay yaa arintan aynu kala shaqeynayna yeesa arintani wada saay saameysa waxa la yiri waxay saameysa qolyaanu bixinay daneeyayaasha waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saameeyso waxaan ku dhahdaayay hawlaha bulshadu waxa ka mid ah dhaqaatiirta private-ka waxa ka mid ah ganacsatada waxa ka mid ah saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn waxa ka mid ah bulshada rayidka waxa ka mid ah idinka oo maanta halkan fadhiya qaybo kale oo bulshada oo hadhayna waa sidan la idin la kulmay baa loola kulmaya danayaasha waxaa loogu bixiyay inaanu barnaamijkan noqonin barnaamij xukuumaddu inay gacanta ku hayso oo amaamir xukuumadda ka soo baxa uu la fuliyo ee laakiin si heer qaran looga wada tashado dadka mudanka ah ee waxaan ku dhahdaayay qarankan ka tirsan waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaa degayaan oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliya siduu yahay aan la garanayn taladiisi waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho nadaafadda guud ee maxaan ku dhahdaayay hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiyo tahay ba falgad ha la qabto waxa markaa loo sameeyay guddidan qorshe la sameeyay goboladana qaab dhismaan loo sameeyay heerka qarankana guddidana loo sameeyay marka dhammaan gobollada guddiyadii waxaan ku dhahdaayay gobolka oo lagu kordhiyay mas-uuliyiin kale
gobolada waxa ka hawl gala oo maamulkooda gacanta ku haya guddiga nabadgelyada waxa lagu kordhiyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka isuduwaha wasaaradda waxbarashada isuduwaha wasaaradda warfaafinta isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta waxaan kala la kulanay culimada maxaan ku dhahday jamhuuriyadda Soomaaliland oo la yeeyay gobolada isaga timi oo laba jeer aan kulanay talabixintii ay soo jeediyeen waa kuwii xalinta saxaafadda ka sii daayay marka xanuunku wuxuu noqday ka hortag mooyaane inaan maxaan ku dhahdayay si kale oo laysaga ilaaliya inaan jirin adduunyada maanta wuxuu marayaa milyan iyo googo dowladihii ugu xoogga weynaa marka la qiyaaso habeen joogto ama 24 saacadood meelaha qaarkood waxa kordhaya 10,000 oo qof ama ka badan dhimashadii daldal bay 10,000 gaarsiisan tahay dalka ugu yarna wuxuu marayaa habeenkii 1,000 iyo googobu ayuu maxaan ku dhahdaa maraya waxaan idinka idinku yeednay geedka lagu dhahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu min goobta laga ganacsado min goobta lagu cunaayo waxaa kaloo wararka uu isa soo tarayaa oo maanta la xaqiijinayaa adduunyada maanta dal walba waxaa la tirayaa 24 saacadood tirada kusoo korodhay dalalka aynu jaarka nahay waa Jabuuti waa Itoobiya waa Soomaaliya saddexdaba xanuunkii waa lagu haya Itoobiya wuu soo kordhayaa Jabuuti wuu soo kordhayaa ilaa iyo imika kays la hubo Soomaaliland waxaan ku haynaa 2 kiis baynu ku haynaa waxaan kaloo haynaa dad halkan Soomaaliland ka tagay oo dalka Jabuuti tagay oo iyaga laftoodana maxaan ku dhahdaa laga helay oo 3 qof waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel alaaliya meeshii ay soo mareen qolada Jabuuti u gudubtay waxaan ogaanay Togwa Jaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyo Sayla 3 qofba inta ay tageen inay seexdeen meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha meelaha qaarkood maxaan ku dhahdaa ayaa laga helay weli waynu ladanahay awooddeenna iyo tamarteennuna way yar yihiin sidaa la ajligeen waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno kow marka ugu horeysa sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annaku aanu ku talinayno kow jawaabtaasi inay noqoto Togwa Jaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo raaciga iyo darawaliinta wadana in halkaa lagaga rogo gawaadhe halkan a ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan waa laba maxaa ku talinaysaan innaku baalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa sideynu u yaraynaynaa oo waqti u samaynaynaa inuu maxaan ku dhahdaay magaalada soo galo hadday tahay tan hadday tahay Boorame hadday tahay Gabiiley hadday tahay Berbera hadday tahay Burco hadday tahay Laascaanood hadday tahay Ceergaabo sidee baanu u ogaanaynaa oo goboladana ugu gudbinaynaa guddidanana ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin goboladu xilliga uu ina marayo iyo cidda ka mas-uula iyo meesha uu marayo inaynu maxaan ku dhahdaay ogaano sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaan ku dhahdaay looga yaraa loo yaraynaya dee waan ognahay maxaan ku dhahdaay baalku hawl badan yahay wuu dad badan yahay wuu shaxaad badan yahay wuu agjoog badan yahay ayaa loo ogaanaya sidee baa loo yaraynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la yidhaahdo 3 qof baa soo galaya qof baa soo galaya laba soo loo galay oo aan nidaamka hadday idinkuna tihiin nidaam aa kala shaqaynaysaan hadday tahay gobol walba maamulka ka shaqaynaya
iyo ciidamada booliska maxaan ku raadaa ka shaqeynaya waxa kale aan doonayna si taxadar ku badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idin ka shaqeynaya inay intan qalabka ah aynu sidana ee difaaca ay gudi wada sitaan golofiskii gacmaha inay sitaan bahalkan inay maxaan ku raadaa sitaan wixii kale lagu darayo wasaaradda caafimaadka aanu idin ka soo qori karno inay sitaan oo idinku akeentaan oo magaalada way yaalla inaan la keeno xaaladdu haddii ay naguba timaado alla inaguba keene oo intaa ka bacdi salaan kadibbacdi horta in yarba soo jeedin lahaa marka aan taa qaadka ka yar imaado oo dee iyadoo ay wanaagsan tahay munaasibadda in laga wada hadlo oo macni kolba mabda laga hadlayo in laga hadlo laakiin yarbaan ugu soo jeedin lahaa markasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa dibadda la geynayaa ayaan maqlaa ma garansa waxaan oran lahaa taajirinta soomaalida waa bad iyadoo si aan uga badbaadno qaadista dheecaan kolba la qaadayo in taajirintan magaalada dee weliba anigu aan kow ka ahay in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo si aan uga badbaadno kolba dheecaanka la qaadayo taas waa qadam garansa waxaan u baahanay oxygen badan cudurkan aan ognahay coronavirus mar walba kasta wuxuu saameynayaa sababada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan hawada waxaan uga badbaadanay oxygen marka iyada laftankeeda oxygen u baahan in aan keenno oxygen badan oo dadka loo keeno taas waa taa haddaba anu soo daadiga munaasabadeena qaaliga ah ee aan isugu nimin anigu waxaan ka oran lahaa reehaan horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay haddii isku urur la israado baabiya dama meel alla wax dhigabad dadkii ka joojin karaysa dadku way soo buuxinayaan une anu reehaan waxaan oran lahaa qaadka waa la joojiyo taana anigu nambar one baan ka hay ka joojinaya qaadka magaalada waayo waxaa la badbaadinayaa waayo waxaa la badbaadinaya bulshadii haddii la israado yareeya horta waa fayraskii uun maxamed kordhin waa fayras uun laakiin haddii la joojiyo kolle waxaan aaminsan inuu fayras badan yaraanayo oo ururkii baaba'ayo oo fariisigii baaba'ayo wax badan baaba'ayaan ayaan ogaano intaas ku soo gurgeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka wasiirada mas-uuliyadda qaranka ee kale dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kolle ajandaha imikaan isugu nimi waxa weeyaan cudurkan caalamkii aafeeyey horta waa ku mahadsantii yeedhida noo yeedheen sababtoo waxaan wax idinka qur idin quseeyey baa wax inaga dhexeeya qof kasta oo qaangaar ah inuu bartiisa xil isku saaru ka hortago cudurka dagaalkiisa uu ka qayb qaatay waa ku waajib qodobadan imika horta qaadwaluhu waa la xukumaa ila lama dashado qaadwaluhu waa qoomiyadda aantay iyo ushiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka midii waxaa qaadwaluhu wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin imika haddaa isu kaaya dirtaan oo tee wax soo garta qolaba iyadoo dhinac dareen kaga jiraa bay soo kacaysa waqtigii aynu ku jirnaana waqtigii wada tashiga maaha waa waqtigii laysbuquunay bandooda laysisaarayay waqtigii baryada kuma jirno nafa aadamaa la banbaaninaya guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya baawarkii dowladnimada ku shaqeeya oo waqtigii qof kasta haddaan rabitaankaagu muxuu yihi war qof waliba dantiisuu eegayaa danta qaranka eegi maayo taa waxaan kusoo dhaafayaa qodobana wasiir maxamedkaan soo dhigay lix qodob buu soo dhigay kuwaasaan dib ugu noqonaya anugu imika anigu qaybtan imika qoladan ninkan iga horreeya waa qaybtii jabiska hal qof bay hadalka u dhiibtay dhammaan qaybtan dadeerta afkoodaanaa ku hadlaya ama waanay maqan yihiin imika balan b baa ka dhigteen joojinta waxa tahay markay joojin noqoto waanu isaga imanayna joojin markay noqoto talada aanu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba maanta taa soo dhigteen ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa sideebaa loo yarayn karaa dhibaatadiisa sideebaa xilligan lix ilaa lix u soconayo wax looga bedeli karaa sideebaa ka geli kadama loo ogaan karaa sideebaa wa jaala inugiyo gaadhigii sidayo raacigii ka yimi obaro ama jalanqo ka yimi ayna wuxuula kula wasaaray loo soo dhex gelin ninka obarada oromada ee ka yimaada jalanqa ka yimaada ama hawaday ka yimaada si aynu loo soo dhex gelin sideebaynu wa jaala wuxuu kala qaadan karaa waa fikira saliima horta qodobka u horeeya wa jaala waynu ku kala qaadan karaa
gaadiid baan loo soo qaadaa, gaadiid baan looyna haddaanu shirkadaha nahay. Wajaale waan ku kala qaadan karaa, raaciguna wuu ka noqonayaa, oramkii gaadhiguna wuu noqon karaa, waa qorsho dhow, waanu taageerina. Xukuumaddu waxay soo jeesay qodobka ka waan taageersanay, waana fikir saxa. Iminka soo jeedin baa ka dhigteen, haddaa uu amir ka dhigtaanna waanu qaadanayna. Qodobka labaad, xilliga qaad ku soconayo waxaan ugu jirnaa iminka xaalad adag. caalamka intii awoodda lahayd jeermis ka yar baa waalay, inaga ilaahay baaba ina ilaaliyo muddo dheeroo nabadgelya baan haysana, ilaahay hanoogu daree jeermis yar baa dee layska celin kara ilaahay. taa waxaanu xilliga warqaadadka gobollada waanu geyn karaa 12 haddaanu dadaalno, saacadda u dambaysa geyn karna gobol kasta waa 12 habeenkii baanu shaqayn karnaa. sababtoo bulshadu maalintii bay soo baxdaa, bulshadu maalintii ayay ururkeed iyo isimaadkeedu soo baxaa, oo baqsanada qaadka dhulka laysugu yimaada. qaadka haddaanu galabtii soo caraabino habeennimay wada qabno ilaa laa saacanood 12 habeen baanu gaadhsiin karaa. taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaan raaci karno inaad saacaddaa soo saartaan. ta kale ma qaba wax qaybaha qaar waxbaanu ka qaban karaa, qaybna waa wacyigelin. qaadku markuu aqaladayna ka baxo uu kabadhada ku dhaco, kolay dad badan lama soo ururo, laakiin fadhiyada maqaaxiyaha ayaa laysugu yimaada. waxaa laga yaabaa markii qaad meel lagu iibsanayo 3 qof 4 qof inay soo dul taagaan kabadhkii qaadka, wax ka badan isma taagaan badan ah. markaanu qaadku qaad habsaamay oo dadku u xaraaroday oo idin la waayay aanu ahayn, qofa mar buu mujinta iibsanaya. laakiin marka meelaha lagu ururayo dee wacyigelin.